Marka iyadoo saa tahay, haddana waxaa kamid ah culayska jira darteeda ka fursan weyda inaan shaqadii shaqaala badan oo shaqaala dhimis lagu sameeyo. Shaqaalaha yareynaysiin. Laakiin hal talaan kuu sheegaya. Haye. Ani maadaama aan qof culus ahay, dee maantana dee qarashaan ku dhalay, waxba aada haynin. Haye. Hooyaan aadi. Hooyaan aada maya, waxaas ceeb waaye. Ceeb maaha. In hooyo aadi waa laga fiican yahay. Ani gurigii anaa oo kuu dadaalaya, anaa shaqo raadsanayo, meel walba ahaataba anaa galayo. Laakiin arrimaha igu soo kordheen. Maxaa kugu soo kordha ba? Subxaan Allah, qof uur lahatee. Haa, ninka horta Hi. Hooyo fiican macaan maya, asaa kuu sheegi doona. Ma hayso afkan kugu gurayaa sida ilma dhalay. Kaale, see kaa noqon day, kaale. Markaad fiirisan ninka qiimaysay, nin gabadh uurka ule ka walbahaarsan, ilmaha dhalan doona ka fikirsan, Maya, maya. oo xitaa maxabo ay ku jirtiin. Maya. Kalgacayl oo ma ka arag. Maxaa maanta ii xisaabinaysa? Awli maada xisaabin jirin. Shukri abu, aniga haddaa u baahanahay macnaha Shakiga kugu jira Ubax, shakiga aan subaxi keligay socdo, guriga u dhex socdo, ani guriga hooyada ayaa joogi lahaa. Gurigooda see u geynay? Maxaa u geysay gurigooda? Ani maxay igu keeni weyse gabadha? Laakiin walaalkaa maanta markaa saa usii fiiris, qof loo dulqaadan kara ma kula yahay? Maya, waa fahansanay, ani si fiicanaa kuu dareensanahay. Wax badanna intuu buuq niga dhaadheeca, asaga inuu kaa gardarayn waa ogyahay. Ninka soo daaho, ninka mashquulsan, wax walba asaga waay. Sidee ninka ragga ah markuu xaas yeesho adduunkiisa almost bar maxaa la rabaa inuu reerkiisa ku koobnaado?